xaaladdan ayaad ku sugan tahay hadda maxaa yeelay berito waxaad rabtaa inaad noqoto qof ka sarreeya qofkii aad aheeday shalay waxaad arkaysaa adiga oo guulaysanaya waxaad leedahay aragti waxaad leedahay riyooyin hambalyo waxaad horayba u dhaqaaqday 10 tallaabo ka hor boqolkiiba 95 dadka adduunka kugula nool bal qiyaas haddii Mohamed Ali Kalay uu ka baqi lahaa in la xidho waqtigii dagaalkii Vietnam miyuu yeelan lahaa sharafta magaca iyo karaamada uu adduunka ku leeyahay bal qiyaas Steve Jobs haddii uu ka baqi lahaa dadku inaysan jeclaan wax soo saarkiisa ma jiri lahaa iPhone-ka aad isticmaashid haddaba isweydii su'aashan ma waxaad doonaysaa inaad noqoto qof ka baqa guuldarrada mise waxaad rabtaa inaad noqoto qof jecel guusha midkee waa inaad doorataa maanta oo waxaan kuu sheegayaa hal shay mid waa guuldarro midna waa guul oo haddaad jeceshahay guusha wax ka hor istaagi karaa ma jiraan dhammaan waxyaabahaas xunxun ay dadku sheegayaan waxba ma tarayaan waxay ka hadlayaan sida boqolkiiba hal keliya oo u gaadho meesha ugu sarraysa ma doonaysaa sirta ku jirta halkan boqolkiiba hal keliya ayaa joogtay hagaajinta jirkiisa muddo dheer ilaa uu ka arko natiijada uu rabo keliya boqolkiiba hal xiriir ayaa ka guulaysta taa macnaheedu ma aha inaad haysato boqolkiiba hal fursad keliya waxay ka dhigan tahay inaadan u dhaqmi karin sida boqolkiiba 99 ka soo haray kuwani waa tiro waxaad doonaysaa inaad wax ka ogaato tirooyinka hareerahaaga eeg oo si fiican u eeg hareerahaaga ma waxaad la mid tahay boqolkiiba 99 dadka kugu xeeran haddii aad ka mid tahay waxaad ku jirtaa fiideo qaldan saaxiibkayow waa inaad jeceshahay guusha si aan la qiyaasi karin maxaa yeelay taasi waxay ku oggolaanaysaa inaad kacdo oo aad u shaqayso inaad ka baqdo fashilka waxba kuma qaban doonto xaqiiqdii marka aad jeceshahay guusha oo aad bilowdo inaad u dhaqaaqdo qiyaas wax dhacaya waad fashilmi doontaa waxaad ku fashilmi doontaa 10 jeer 100 jeer laga yaabaa xitaa 1000 jeer laakiin taasi waa caadi guuldarradu ma ahan mid joogto ah dhicitaankuna ma ahan sidoo kale mid joogto ah waa inaad dib u soo kacdaa horayna u sii dhaqaaqdaa oo markaan waxaad noqon doontaa mid khibrad badan u leh arrimaha dhacaya oo 10kii mare guuldarro waxaad gaari hal guul taasi waa sida guulaysta kasta uu sameeyo marka xigta ee qofku u yidhaahdo waad fashilmi doontaa ma garanaysaa waxaad ku oranayso waxaad u sheegaysaa inay saxan yihiin laakiin kama cabsanaysid fashil kama baqaysid inaad tijaabiso kama baqaysid inaad tilaabo qaado kama baqaysid inaad isbiimaysid waxaad fashilmaysaa 10 jeer laakiin wax dhibaato ah ma leh maxaa yeelay marka 11aad waad guulaysan doontaa ila qiyaas halka asxaabtaadii joogaan marka waa sax waxay noqon doonaan guuldarraystayaasha fashilka dhabta ku dhacay cajiib